xilnimada dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ay tahay 20-kii bisha 7-aad 2019 maalin sabti ah, taas oo caddaynaysa inaan u hoggaansamayno broseska ama jadwalka ay u dejiyay guddiga doorashooyinku ee dowlad goboleedka. Waxaan rabay inaan wax yar ku daro markaa. Waxaa in badan laga hadlayay oo la isweydiinayay doorasha ma dhacayso iyo station baa la rabaa iyo sidana la doonayaa. Waxaan filayaa inay markhaati u noqonayso dadka reer Jubbaland iyo inta xildoonka musharaxiinta kulligood inay arkaan in broseskaas sidiisa ku soconayo, doorashaduna waqtigii loogu talagalay ay dhacayso. Waxaan ugu baaqayaa markaa dadka reer Jubbaland inay ka shaqeeyaan amnigooda, wadajirkooda iyo doorashadooda say u qabsan lahaayeen oy u dooran lahaayeen mustaqbalkooda iyo ciddii waqtiga ku xiga sii hogaamin lahayd. Arrinta musharaxiinta saaxiibaday ah waxaan rabaa inaan u sheego, haddaad shalay ku cabanayseen doorasha ma dhacayso, maanta ay idiin xaqiiqowday. Waxaa asala doorashada dhacaysa ee laga hadlayo eed sheegteen inaad doorasho gelaysaan inaad u diyaar garowdaan oo aada ilaalisaan anshaxa nidaamka iyo sida ay doorashada iyo habkeedu ku soconayo. Waxaan ahay madaxweynaha hadda joogay ee state-kan maamulayay, magacaabista guddida aan magacaabay waa xuquuq dastuuriya sharciga ay siinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey inaan anu magacaabay wixii ka dambeeyey guddiga shaqadooda iyaga iskale. Maanta waqti bay qabsadeen. Waxaan u hoggaansamayaa wax kasta oo sharci ah oo caalami ah oo shuruucda lagu dhaqmo oo guddidaas madax bannaanidooda, taa marka waxaan rabaa in loo ogaado sidaasoo. Waxaan anugu aanan kula mid ahayn inay jirto xuquuqda dastuurka ah oo siinayaan qaadanayo. Arrinta kale oo dad waaweyn oo siyaasad doonaya inay hagaan, oo hadday siyaasi dhici weydo tsunami baa dhacaya oo qaxootiga lagu noqon oo dagaal baa dhacayo waa la barakacayaa. Waxaan leeyahay erayada noocaasa waxay leeyihiin cilib xun oo laga dhaxlayo. Waxaan rabnaa in la joojiyo hadallada keeni karaya inay dhibaato u horseedaan dadka, sababtoo qofka doonaya inuu maamulo dee meel fawda ka dhacdo dhibaato ka dhacday oo dagaal uu ka ridayo maamulkeeda waxbana uma soconayo, waxbana uma taray. Waxaan garanayaa electionkii ugu horreeyay Jubbaland la dhisay oo markaa xaalad dagaal aanu ku jiray, dowladdii xilligaa jirta inay intay barnaamijka ka hor timid 6 madaxweyne ay ku dhawaaqeen iyadoo dowladda la leeyahay hoolkii waa kan, weliba xilligaas dhismay ahayd, ma ahayn state sharciyadiisu dhammaystiran yihiin oo isagu wax qabanaya waxay ahayd dowladda federaalka. Markaa waxaa laga rabay in iyadu dhismihii state-ka la timaado, intay diideen inay gaadhay in xabad la rido dhibaato dhacdo intaasa madaxweyne, meeshay ku dambeeyeenna waan garanaynaa iyo waxay noqotay dhibaatay aan la horseedin, amniga yaan la khalkhalgelinin, reer Jubbaland midnimadiina iyo nabadgelyadiina ku faraadayga hanjabaad iyo kanaan la yeeli iyo sidaan la yeelayaana qofna laguma waxayn karaya. Amniga aan ka wada shaqeyn weliba saaxiibaday dadkii halgankan aan kusoo wada jiray ha xusuusteen shalay waxay soo mareen, saaxiibadood meeshay kaga tageen, dhibaatada la soo maray. Ninkii xil raadinaya si sharaf leh oo xor ah oo dimuqraadiyada ha ku raadiya, laakiin yuuna ku raadinin dhibaato iyo carqalad iyo mushkilad. Foomamkana qaata, soo dhawaada.